warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in tan iyo markii la bilaabay in madaxweyne Soomaaliyeed uu magacaabo ra'iisul wasaare sanadku markuu ahaa 1960kii aan lahayn raad muujinaya baarlamaan diiday ra'iisul wasaare madaxweynuhu soo magacaabay iyadoo warsaxaafadeedka uu soo xiganayo qodobka 49aad ee axdi qarameedka iyo qodobka 71aad faqridiisa labaad ee axdiga dastuurkii 1960kii warsaxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in qodobka tanad ee xorhoosaadka baarlamaanka iyo go'aankii uu qaatay afayeenka baarlamaanka ay ka hor imaanayaan qodobka 30aad faqradiisa 6aad ee isla xorhoosaadka kaasoo cadeynaya in mooshinkii ka hor imaanaya shariicada islaamka axdi qarameedka dastuurka uu noqonayo waxba kama jiraan waxaa sidaas oo kale qaba qodobka 98aad ee dastuurkii 1960kii ayaa sidoo kale lagu yiri warsaxaafadeedka waxaana loogu baaqay afayeenka baarlamaanka inuu u hoggaansamo isla markaana dhaqangeliyo qodobka 30aad faqradiisa 6aad ee xorhoosaadka baarlamaanka dhanka kale warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka isagoo cuskanaya qodobka 49aad faqradiisa 1aad ee axdiga qaranka oo lala akhrinayo qodobka 40aad faqradiisa 33aad ee xorhoosaadka baarlamaanka kaasoo dhigaya in haddii codeyn gacantaag ah ay 13 xildhibaan ama in ka badan dalbadaan in qarsoodiga laga dhigo mudnaantana la siiyo codeynta qarsoodiga ah laakiin codeynta qarsoodiga ah lagama dhigi karo gacantaag warsaxaafadeedka ayaa sidoo kale loogu baaqay beesha caalamka sida UN-ka AU IGAD LAS OIC EU Mareykanka iyo dhammaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya in ay gacan ka geystaan xalinta qallaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalka kuwaasoo dhaawici kara jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee TFI iyadoo gabagabada warsaxaafadeedkana mudanayaasha baarlamaanka looga codsaday in ay ka soo qayb galaan kulanka baarlamaanka ee kalsooni siinta ra'iisul wasaaraha magacaaban maalinta Arbaca ee ay bishu tahay 27ka Oktoobar 2010ka waxaana ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM looga dalbaday inay amniga adkeeyaan maadaama sida warsaxaafadeedka lagu sheegay ay soo baxayaan warar iskhilaafsan oo dhiilo xambaarsan kuwaasoo abuuri kara qalqal iyo qallaaso waxaana sidoo kale beesha caalamka loogu baaqayaa in ay soo diraan goobjoogyaal xaqiijiya natiijada kalsooni siinta ra'iisul wasaaraha magacaaban sidoo kale waxaanu la kulanay mudane ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo aanu ka wareysanay sida uu arko halka uu marayo khilaafka iyo ismaandhaafka ka dhex jira baarlamaanka iyo waxa uu xalku yahay bismillaahir rahmaanir rahiim baritoole waa isniin waa maalintii baarlamaanka fadhigiisa u ballansana howlkaana loo dareeraya xildhibaanada Soomaaliyeed maxamed cabdullaahi maxamed waa ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabay waa nin Soomaaliyeed kama xiga aniga Soomaaliyeed dadku qabiil iyo reer hebel bay wax ku qaybsadaan wuxuu ra'iisul wasaare u yahay 18 gobol oo Soomaaliya dhibaatada shacabka hooyo Soomaaliyeed haysato iyo hooyada ooyeyso iyo ilmaha qoraxda taagan oo uguwada haysato inuu u halgamo oo dhibaatada ka saaraana loo soo magacaabo madaxweynuhu soo xula xildhibaanada Soomaaliyeed anigoo og dareenkooda Soomaalinimo wadaninimo sumcad xumada lagu sameynayo aysan astaahilin xaqna u lahayn waxay u dulqaadanayaan baarlamaan adduunkaas oo u dulqaadan kara uusan jirin baritoole baarlamaanka Soomaaliyeed inuu arintani ayaa keenaysa marka dhinac laga eego xal degdeg ah oo laga gaaro khilaafka soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa dalka maadaama uu gaaray heerkii ugu sareeyay iyadoo dhanka kalena keeni karta rajo la'aan ku timaada hanaanka dowladeed ee urdunka ah ee ka hirgalay gudaha dalka Soomaaliya mahad maxamed sheekh universal tv muqdisho